kormeerka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maanta ku tagay xarunta bangiga dhexe ee Soomaaliya ayay ujeedadiisu ahayd sidii ra'iisul wasaaraha uu kormeeri lahaa furitaanka iyo qaabka ay u bilaabanayso bixinta lacagaha shaqaalaha rayidka ee dowladda hoose rasmi ah maanta looga siinayay mashruucooda mashruuc cusub oo hadda kadib lagu bixin doono kaasi oo ka bilaabanaya xarunta bangiga dhexe ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ayaana soo indhiyay qaybaha xafiisyada bangiga dhexe sida uu u shaqeeyo iyadoo qaybta lacag bixintana ay ku sugnayeen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo maanta markii ugu horeysay mushaaraadkooda si casri ah bangiga dhexe uga qaadanayay intaas kadib wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya mudane Maxamuud Xasan Saleeban ayaa ra'iisul wasaaraha ku soo dhaweeyay xarunta bangiga dhexe waxa uu xusay in shaqaalaha dawladda lagu siin doono mushaaraadkooda mashruuc ay iska kaashanayaan dawladaha Soomaaliya iyo dawladda Norway waxaana rajo weyn ka muujiyay wasiirka maaliyadda in mashruucan uu Ra'iisul Wasaare waa ku mahadinayaa maanta inaad soo booqatay bangiga oo maanta bilaabay operation-kii ugu horeeyay ama lacag bixintii ugu horeysay oo lagu bixinayo shaqaalaha laga bixinayo xisaabta SFF ama Special Financing Facility mashruuca loo yaqaano Special Financing Facility waa mashruuc aan iska kaashanayno annaga iyo dawladda Norway wasaaradda maaliyadda iyo dawladda Norway waxay ka soo shaqeynayaan mashruucaas 8 bilood oo la soo dhaafay waxa Ilaahay mahadiisa maanta inuu mashruucaasi operation-ka ugu horeeyay uu lacag ku bixinahayo oo mushaar ku bixinahayo 3 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dawladda waxaan rajaynayaa maanta waxaa cad inuu tijaabadii ka baxay oo uu gudbi doono full operation insha Allah waxaan kugu habaryeynayaa inaad maanta dagaalka qayb gashid annaga u dabaaldegaynaa furitaanka mashruucaas aan dawladda ka soo shaqeynay oo aan rajaynayno inuu hirgalo muddada soo socotana oo aan u adeegsanno lacag bixin iyo horumarineed xagga mashaariicda Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ayaa dhankiisa sheegay in guul weyn ay tahay tani maadaama markii ugu horeysay shaqaalaha dawladda ay nidaam casri ah ku qaadanayaan mushaaraadkooda Ra'iisul Wasaare Saaciid ayaa xusay in hay'adaha dawladda iyo ciidamada qalabka sida hadda kadib mushaaraadkooda ay ku qaadan doonaan sistamkan casriga ah waxa uuna uga mahadceliyay dawladda Norway oo gacan weyn ka geysatay hirgelinta nidaamkani shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo kuwa bangiga dhexena waa uu ku bogaadiyay waxaa runtii maanta sharaf iyo inaan idinkala soo qaybgalo sidii rasmiga ahayd markii ugu horeysay oo shaqaale Soomaaliyeed system checks and policies-kiisa oo cad ay ku qaadanayaan mushaaraadkoodii calaamad aad u fiican tani waxay u tahay sida institutions-keenu ay u soo noolaanayaan bay calaamad fiican u tahay sida kalsoonida ay u helayaan caalamka nala shaqeynaya oo in wax nala taro aynu maaragta u mutaysanayn runtii waxaa ammaan leh public finance management reforms-kii aan ku sameynay siyaasaddii aan ka qaadanay oo na gaarsiisay si caalamku aamini karo annaguna aan ku kalsoonaan karo shaqaalaheenna inaanu maanta ugu bilowno qaybtii ugu horreysay wasaaradda maaliyadda hadda ka hor annaga oo khasnadda Soomaaliyeed gabi ahaan ay ka bilaabanayso waxaanu ballan qaadnay si joogtaana u bixinaynay muddooyinkii na soo dhaafay shaqaalaha ciidamada mushaaraadkooda oo dhan maanta halkan waxaanu ku bilownay shaqaalaha rayidka mushaar bixintoodii baanu ku bilownay oo facility-gan SFF-ta aanu uga bilownay waxaan rajaynayaa qaabka noocan oo calaamad u ah sistamkii dawladdu inuu dib u soo laabtay shaqaynahayo muddo ka yar 9 biloodna hawshan inta lagu bilaabay ay hadda halkan marayso waa guul waa u hambalyeynayaa intii ka soo shaqeysay intii naga gacan siisay gaar ahaan dawladda Norway waan u hambalyeynayaa barnaamijkan SFF-ta oo aan ka wargareyn doonin hadda mushaaraadka shaqaalaha ee mashaariic horumarineedna uu geli doono waxaan rajaynayaa sida isagoo aan jirin intuu u bilowday maanta heerkan u marahayo meesha uu marahayo meel ka sii sarreysa 9 bilood kadib inuu gaari doono waan u hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda guud ahaan gaar ahaan central bankiga oo suuro geliyey howlaha quruxda badan oo aanu hoos ku soo aragnay
waxaanu fi horay ayaanu u soconaa waa ammaanaynaa systemka checks and balanceska cadcad oo ka muuqda waxaan rajaynaynaa waqtigan waqtigiisa kale meeshaan meel ka duwan inaanu isugu nimaadno halkaasna waxaa ka muuqata dowladda soomaaliya waxay si buuxda u qaadatay mas-uuliyaddeeda xagga reformska hay-adaha iyo xagga shaqaalaha iyo ciidamada ammaanka labadaba markii ugu horeysay ee muddo 22 sanadood ka badan ayay noqonaysaa in shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya si casri ah mushaaradkooda ugu qaataan xarunta bangiga dhexe ee Soomaaliya system cusub waxayna tani noqonaysaa tallaabooyinka horumarineed ee ay gaartay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyadoo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliyana ay hore u shaacisay in horumarinta nidaamka miisaaniyadda dowladda isbeddel weyn lagu sameeyay Faisal Muuse Maxamed telefishinka iyo idaacadda qaranka Muqdisho.